أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا نورنا محمدنا وآله وشرفي لنا وصحابه وسلم. مانتا أنيقا أو داود يوسف أهنا الفنان داود حنفر داود يري أدو إتقانين داود حنفر بلشوين تا الصوماليات ودن أيان دونيا يدولة ده الصوماليا يتنمام القبلة كي بنتي لان إنان قرسيو أخبار تيدا يو هذا الكي أن ما أنت ما همالي تنهي سيئي ما أنت وان هذا ليه واحد عدي محكمة دب قبل كباري إبوساس ومقالنا أن تكوكرو كل شيء ayaa waxa la xukumay shan min shan wiil ayay waxay ku xukuntay maxkamaddu dil toogasho ayay soo xukuntay adduunka weligay ma arag shan qof oo walaalo ah oo dil toogasho lagu xukumayo tinta islaamkana kuma jirto tan kristmaskana kuma jirto masiixi meel ay ku jirtaan oo kulan garan maayo haddaba aan kala qaad qaado shanta qof ee la xukumay horta shanta qof ba waxa dhalay walaalkay iyo wey ayaa dhalay shanta qof waxa ka mid ah Sheekh Makaawi Sheekh Makaawi adeer baanu ahay walaalkay baa dhalay curadkii aabahay ayaa dhalay saa ogaado kan gacanta geystay walaalkay baa dhalay oo Sheekh Makaawi la walaal yahay oo adeer baanu ahay waa tahay saddexda wiil oo kale labana adeer baanu labadana waa ilmaadeertahay midna adeer baanu ah waa faamigii oo dhan baa la yiri tiirka hal mar hala wada taago hala toogto waxaan la yaabanahay arrintan fal dhacay weeyaan waxa dhacay sida ay wax u dhaceen aan ka sheego miidiyaha 1994 ayaa waxa la dilay aniga walaalkay waa Sheekh Makaawi aabihii waa aniga walaalkay buu ahaa curadkii aabahay buu ahaa waxa lagu dilay magaalada Boosaaso waan iska yaraa xilligaas Sheekh Makaawi yana way yar yaraayeen kabacdi ninkii dilay waa la soo qabtay aabahay iska sii daayay caafiyebuu yidhi walaa mag baan la weydiin waxba la weydiin faraha laga qaaday wiilashii baa waaweynaaday maanta iyaguna wax dileen waa yahay nabar bay geysteen nabar baa la geystay waa yahay marka shaqo fog walaalaba la soo qabanaya oo la oranaya hala toogto maya ma noqonayso horta ha ogaadeen dadku shanta ninka wax dilay adeer baanu ah walaalkay baa dhalay geeridaas gacantaas u geysayna aad baan uga xumaaday boqolkiiba boqol aad iyo aad si aan khayr xad ah ayaan uga xumaaday ilaahu baa ogaa sidaan xaaladeedu noqotay ha ahaatee way dhacday tolku weligiis buu isdili jiray ama dhagar la kala geli jiray waana laga heshiin jiray laakiinse maxkamaddu kuma xukumi jirin dil toogasho shan qof oo walaala inay tiraada la soo qabto hala wada toogto shan nin oo walaala bulshooyinka soomaalida fanaaniinta shacabka ijeclan taageerahayga ahaa
يقول شيء جري نين أدعو معان وح عقلي قلعة إن أي تاي لما أيام باق وحن أسو جيدين إياه أن دولة قبل كباري محكمة قبل كباري يبوساسو أرنتان إن أي كان نقطو جوجي سنة وحن كلو باق أن أدري حلبان عبد الرشيد محمود حسن حلبان عبد الرشيد نكاد انتي وولالك هذه ولالك ما وايو انا ادير كيبوها انيقا اها ادو وانوغا هي ولالك هينو اها لكن انيقا انا ادير كي لباد ايو اها ييقمسو كي سيدان حلبان باتهاي من مسؤولة باتهاي إن أدير كي أجعلها باتهاي إن أدير وحن قاع السنة يوم كليها ما هالشارك الدولة دينا كشتيد أو الما أدير تا أو نمتير كوده تكتيد درات ميت باب حي شلنا ما أنت نميت بينا جنب حي وحك لنا إن نجنب حن ما أقولي waxaan ka codsanayaa in aad falka arintaas Cabdirashiid Xildhibaan Xildhibaankaygii baatay waan ku jeclahay in aad joojisid naadero madama anigu ahay fanaankii ummada Soomaaliyeed maanta sanadka oo bulshadu aad u jeceshahay aadna u danayso aadna ay u xiisayso arinta iyada ah dib inaan uga noqono xildhibaan oo la isu yimaado oo gugul la fidiyo gacanta la isu saaro ummadda isu caraysnayd oo ummadda aad hagtid oo ummadda abiyahooyo aad noqotid ayaanu doonaynaa oo meel isugu nimaano aan iskuul wada nimaano waa tahay inta markan kasii gudbo ma aha wax yacni aniga caqligii geli kari waayo yacni يعني يجب فجعي يعني يجيابي ودني ما نكنن باوح جيستي شان تنين اي ولا لها اللي ولا لها لتوكت نين اون باوح جيستي دل كان نين باوح جيستي نين كي بوال لحاين نين كي ايان ما انت الرقي نروح ميل وكود دمية ايان لحاين مركا كوالا سوق قبطي جيل كان لقي walla xil xireen warb iyo wacdoona guriyooda laga soo taxabay oo hadda u xiran oo leeyahay loo toogto aan warb u ogeyn dil kana laba ogeynba lana suunba marka maxkamada gobolka bari ee boosaaso ee magaalada ku dhashay waxaan leeyahay hala joojiyo falka misisi kala na loo leeynaayaan oo haddana xaaladan حالاتن وقرر ما هي واحد الاسلي غير كان با يا سيكل الاول غير كان با الله ترتر الله بابي ما هي ما ترتر مين الى قيامه واجرينا افاد رنتا ايدا اه ديب هلوغا نقضو ديبنا هلوغا فالوض انا قوم با اسو تغينا طول كيغ انا قارنتا كيشينينا انا قانا قوبل افتسانينا Sheekh Makaawi adeer baanu ahay walaalkay ba dhalay wuxuu kuman yahay falu geystina ma jirto Sheekh wuxuu geystina ma jirto aniga maanta Daauud Xanfar adii la doon carruurta adiga tiirka la wada taagaya oo la leenaya ma abisan midan yeelayo ma midan aqbalayna ma dawladda federaalka Soomaaliya maam gobolada كل باقي قاعد دقيس دين ومدى الصوماليين ميلك سيجوكتو آد بانو السلامية حل دبانكا عبد الرشيد وحنكو فرين آن آد يو آد إنا ديرو أنكو سو هودو كو سو مرنية أرمتان إناد نقاك لقابو جسي
dawladda waan ku dhex jiraa waan joogaa way wala garanayeen inta badan madax iyo wasiirada arrintan ina ka qabooji inana ka deji weligeedaad nin layska dili jiray anu maanta nin fanaanaanaha balse ma jecli tolkayo saa isugu murugsan in aan ka aamuso marka xildhibaan waxaan ku leeyahay arrintan hala qaboojiyo reerkana isu keen adiga reerka isu keeni kale maaha xilka inaan kugu dhiman inaad dad tolka xilka waxaan kugu dhiman markii lagu doortay inaad tolka shan nin ka disho miyaa cabdirashiid hoyaabuya markaan codkii lagugu shubo la hadashay inaad tolka tiraadid shan nin baa laga dilaya waa cajaa'ib weye eeg xildhibaan anigii waxa weeye nin shacab badan baan ahay oo dowlad ah aniga keligii baa dowlad nin cod badan baan ahay walaal waxaan kaa codsanayaa arrintaas inaad erow inaad joojisid kiiga baxayna adeerkay buu ahaa aniga kii wax dilina adeer baanu ahaa marka shalin ma adeertaa baa rabtaa dirna inaad adigu tiirka taltid oo dashid weligiidan qof ma jira ma layska dili jiray in adeer waxaad yeelaysaa xildhibaan arrintaana jooji dowladda puntland waxaan leeyahay gobolka bari maxkamadda gobolka bari inay joojiso shanta nin ee walaalaha ay yidhaahdeen dil toogasha ayay ku xukuman yihiin maya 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 ma ogola aniga taas mana yeelayo mana yeeli doono eebbay hadduu idmo wayso imaan doonaa gobolka barina waan imaanayaa waana soo socdaa anigu maanta soomaaliya ma joogo laakiin waan soo socdaa waan soo dhoofayaa ummadda soomaaliyeedna waxaan insha allah ku dhaafayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu soomaaliya ha noolaato soomaaliya oo dhan ha noolaato meel kasidid soomaaliya joogto aad baan u salaamayaa taageerahayga iyo shacabkayga iyo meel kaste waxaad iga barateen insha allah waan ni soo wadaa arrimaha fahmiga xoogaa igu cuslaa iga raalli ahaada aad baan u mahadsantihiin